intuu rafaad soo maray alxamdulilah dadka daranaa jira ilaahay caafimaad hasiinta dhimatana allah unaxariista maalintii la keenay ilaa hadda annagii saasaa u taaganaa kulli way naga warqabaan dadka meesha jooga marka waxaan kaa codsanayaa marka aan isbitaalkan keenay dhiig waxbaa waxbaa la ii diray la ii diray marka u dambeysa oo dhacsiniin io talaado isbitaalkan laftigiisa adoo lacag wata imoo gacantiisa waa culiya calooshi waa ebel waa ka taban oo ku tusaarta calooshiisa waa taramarka culiya gacantii saas waaye waa loo qabayaa ninkaa arkaysa maalka wallahi waa loo qabaya gacantiisa waa tanaa wasaaraaaaa waxaan rabaa isbitaalkii lacag uu iga rabaa oo daawo eh laba joora la qalaa saddex kunaa layga rabaa hadaan dalbatay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi anaad banaan qaaday anaad bixinaya saddexda kun runtii waa wax cajiib ah